kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga barnaamijkeenna waxaynu ku falanqaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee kasoo kordha xaaladda dalka soomaaliya iyo caalamka maanta oo kale barnaamijka waxaynu ku falanqaynaa adduunyada aynu ku noolnahay siyaasadaha isdaba maraya dowladaha waaweyn danaha ay caalamka ka leeyihiin iyo sida iyagu lafsad ahaantoodba isu haystaan waxaan si gaar ah barnaamijka ugu faahfaahinaa arrimaha waddamada Maraykanka Britain iyo guud ahaan caalamka meelaha dagaalada iyo dhibaatooyinku ay ka jiraan waxa kasoo kordhay qodobada aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah Donald Trump iyo saxaafadda Maraykanka iyo midda caalamka maxaa kala haysta Trump oo diiday inuu ka qayb galo xaflad ay suxufiyiinta aqalka cad qabtaan bil walba oo Abriil ah iyadoo madaxdii hore ee Maraykanka ay ka qaybgeli jireen haddaba Trump oo go-aamo soo saaray waxaa ka mid ah go-aamada Trump guddidii la talinaysa ay soo saartay ee ku saabsan la dagaalanka argagixisada in la sameeyo ciidan awood leh oo ay leedahay Soomaalida si ay markaa ula dagaalamaan Al-Shabaab Maraykankuna ay gacan u siiyaan haddaba tallaabada Soomaalidu sideeday uga faa'iidaysan karaan arrimaha Trump ayaanu barnaamijka qaybihiisa hore ku eegi doonaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa maxaa kasoo kordhay arrintii ka bixitaanka midowda yurub ee waddankan Britain iyo weliba imaanshiyaha Trump ee waddankan Britain oo baarlamaanku si weyn uga dooday maxaa go-aamaha oo baarlamaanka kasoo baxay sidee loo tixgeliyay codsigii ay in ka badan 1 milyan oo qof oo dadka u dhashay waddankan Britain ay ku doonayeen in Trump aanu soo booqan waddankan haddaba tafaasiil ayaanu arrintaa idinkaga haynaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonaa baarlamaanka Faransiiska oo go'aansaday in Falastiin ay tahay dowlad iyo Israa'iil oo si weyn uga caroortay arrintaasi maxaa ka dhalan kara dagaalka Ciraaq oo meel qatara maraya kooxda isku magacaawday dowladda Islaamiga oo isticmaalaysa diyaaradaha dareenka ee duuliyaha aan lahayn oo ka yaabiyey Maraykanka iyo xulafadiisii gacanta siinayay iyadoo lagu qasbay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka inay codsato 20 milyan oo dollar si ay Daacish iyo diyaaradaheeda dareenka ula dagaasho haddaba dagaalkaasi maxaa kasoo kordhay barnaamijka ayaa iyana idinkugu haynaa guud ahaan barnaamijkeena caalamka ayuu ku saabsan yahay waxaa igala qayb galaya injineer axmed warsame abtidoon oo jooga shifil kana faalooda arrimaha caalamka anigoo nadaaraana waan idinla socodsiinayaa waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga haddaba daawadayaal barnaamijkeena waxaanu ku bilaabaynaa arrimaha Donald Trump sidaa la socotaan markii uu xukunka waddanka Maraykanka la wareegay madaxweyne Donald Trump waxay mar walba isqabsanayeen dhinacyada kala duwan haddii ay yihiin garsoorka markanna waxay is haystaan suxufiyiinta oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa been waxaan ahayn aan ka shaqaynin kadib markii ay soo saareen cadeymo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Ruushka sidoo kale Trump waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan in uu go-aan ka gaari doono qaabka loo ciribtiri karo argagixisada adduunka guddidii ay u saareen arrintaasi ayaa waxa ay soo sheegtay in Soomaaliya qaabka looga sifeyn karo argagixisada ay tahay in gacan la siiyo ciidamada Soomaaliya dowladda Soomaaliyana gacan lagu siiyo inay ciidankeeda dhistaan Maraykankana uu gacan siiyo sida dalal ay Ciraaq iyo Afghanistan ka mid yihiin oo kale haddaba arrimaha Soomaalidu sidee uga faa'iidaysan karaan iyo guud ahaan Trump iyo shacabka Maraykanka iyo caalamka waxa kala haysta ayaan ku bilaabayaa arrinta ku saabsan Trump suxufiyiinta haddaan ku hormarno injineer Abtidoon mar kale kusoo dhawow barnaamijka maxaa keenay inuu diido Trump cashada ama
suumaatinka sanad walba bisha abriil ay suna fiinta white house-ka ku sameeyaan. Salaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa madaara waa ku salaamay adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga aad baan kaaga mahadcelinayaa fursada tan. Runtii Donald Trump dagaal culus ayaa kala dhexay ayuu la galay saxaafadda. Dagaalkan dagaal hadda bilaabo maahayna dagaal wuxuu ahaa in muddaba soo socday. Saxaafadda wuxuu ku tilmaamay inay yihiin fake news ama warar been abuurayaal inay yihiin ayuu ku tilmaamay. Sidaa la soconnaba wadamada qalbiga ama wadamada reer galbeedka loo yaqaanaa saxaafaddu awood aad iyo aada u ballaaran bay leedahay. Waxaaba lagu tilmaamaa inay yihiin awoodda afraad marka laga soo taga saddexda hay-adood ee dowladuhu ay dowladdu ka kooban tahay. Saxaafaddu waa midda xaqiijisa in madaxdu aysan noqon kuwa mataqaanaa ku takrifala awoodda ay shacabku siiyeen. Waxay aada iyo aada u indhaindheeyaan go-aamada ka soo baxa ujeedooyinka ka dambeeya iyagoo weliba dabagal qarsoodi ah ku sameeya si ay ula socdaan mar walba in madaxda la doortay ay ka soo baxaan shaqadoodii kana fogaadaan inay awoodda si ku takrifala ay u isticmaalaan. Arrintaas Donald Trump uma cuntanto sababtoo ah nin waxa weeye u dhaqmaya sidii nin kaligii taliya ah, nin jecel mar walbaba in la ammaano, in mar walbaba isaga la yidhaahdo nin fiican baa tahay. Waxay ku tilmaamaan tin skin, waa nin dhibaatada badan oo aan afkiisa iyo gacantiisaba mataqaana aan laga nabadgelin, haddana aad iyo aada u dulqaad yar oo wax yar haddii laga sheego aan u dulqaadan karaynin. Waxaa jirta saan u carabaldooda bisha abriil waxaa la qabtaa xaflad wariyaasha ka soo hadla white house-ka ee kala duwan ee caalamka oo dhani ur ay leeyihiin halka ay ku casuumaan mataqaana dinner ku sameeyaan la yidhahdo white house correspondent dinner. Waxa uu noqday Trump madaxweyne ugu horreeyo diida meesha asagoo ay ku sababeynaya colaadda oo u qaban saxaafadda, asagoo jeclayn wararka ay ka warinaya khaasatan arrinta ruushku waxa uu ku lahaa oo lug ah doorashadii Donald Trump, arrintaasoo asagana aada xasaasiyad badan uu ka qabo oo uu jeclaan lahaa gebigeedaba inaan laga hadal saxaafadduna ay ku daba jirto. Dadaalow waxaa jirta kusoo kordhay xataa saxda madaxweynihii hore la dhihi jiray George W. Bush ayaa xalay tole si aada uga hadlay oo yidhi runtii waana waxaan caadi ahayn madaxweyneyaasha meesha ka baxa badanaa siyaasadda ma soo faragalaan, laakiin wuxuu ruushku farta uu meesha ku leeyahay shacabka reer Ameerika oo dhan baa u dhigataagaya, waxaana jecelnahay inaan ogaano dadaara. Waa tahay arrinta saxaafadda haddaynu intaa kaga gudubno, sidaad ogtahay Trump markii uu xukunka la wareegay tim saraakiila oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayuu waxa uu amar ku siiyey inay kasoo tala bixiyaan qaabka argagixisada adduunka looga ciribtiri karo. Dalalka uu tilmaamayna waxaa ka mid ahaa Soomaaliya. Haddaba guddidii waxaa la leeyahay qoraal bay iminka dib ugu soo celiyeen, isaguna waa aqbalay. Wax ma ka ogtahay qoraalkaas? Nadaaro way jirtaa. Trump sideedaba doorashadiina uu ku galay oo xilligii doorashada uu galayay waxyaabaha aada uga hadlabay ahayd. Maalintii la caleemasaarayana wuu ka hadlay asagoo yidhi weliba waxaan rabaa wejiga caalamka inaan ka wareejiyo argagixisada caalamiga ee islaamka ah. Weliba wuxuu aada u carabaabay dadka muslimiinta oo inaan adduunka ka baabi'iyo. Waxaa kaloo hore usii sheegay Donald Trump inuu muddo kooban generaaladiisa iyo dadka maanta xagga amniga qaabilsan inta isugu yeedho oo amar ku sii doono bil gudaheed inay ku keenaan barnaamijkaas sidii lagu fulin lahaa. Barnaamijka waa la keenay, miiska ayuu u saaray yahay Donald Trump. Barnaamijkaasi waa barnaamij ballaaran oo ka hadlaya sida argagixisada hadoo qaybta haddaad soo qaato Soomaalida ka qusaysa. Waxaa lagula taliyey Donald Trump in aan ciidama Maraykanka lugta aan meesha la geyn, balse ciidan cirka ah ciidankaaba Soomaalida iyaga la dagaal geliyo, la karti loo yeelo, meesha ay mari kari waayaan ama meelaha laisleey waa looga aqoon roonaanayaana ay iyagu ay mataqaanaa u garaacaan. Marka arrintaas ayay usoo hordhigeen. Hadda Soomaalidu si uga faa'iidaysan doonto anigu iminka ma sheegi karayo, laakiin miiska Donald Trump ayay saaran tahay, waxayna u badan tahay in arrintaas la meel mariyo. Ciidamada hadda joogana, ciidamaha aad uga aqbadnay baa la sheegay inay hadda ka joogaan Maraykanka waddanka Soomaaliya, in la kordhin doono, lana xoojin doono, sirdoonkoodana aada loo adkeyn doono wararka soo baxaya. Nadaar, waa tahay. Wararka kale ee Trump kasoo baxaya waxaa ka mid ah oo warbaahintu qorayaan
dowladda Mexico oo la leeyahay cabsida ay ka qabto Donald Trump way sii kordhaysaa. Saxaafadda Mareykanka arrimaha bay ka hadleen. Maxaa arrintan loola jeedaa, oo Mexikaankuma waxay ka baqayaan in Donald Trump uu ku duulo waddankaas haddii ay diidaan derbigii uu ku kala goynayay? Waa runta nadaara, waddanka Mexico cabsi aada u weyn ayaa soo farasaartay weliba kadib markii uu Donald Trump hadallo aada u kulkul kula hadlay, isagoo xataa diiday inuu arko madaxweynaha Mexico. Waxaan rabaa nadaar wax yar inaan taariikhda dib ugu celiyo daawadayaasha. Waddanka Mexico iyo waddanka Mareykanku xuduud dheer bay leeyihin, ilaa 2,000 mayl ah. Marka taariikhdaas foosha xun leh oo soo kala dhex martay iyo walwalkii hore ay qabeen reer Mexico ayaa waxay keentay inay walwal cusub ku beerto hanjabaaddan hadda ah gidaar baan dhisaynaa oo Mexikaanka, weliba dadka aan xataa Mexikaanka ahayna dhinaca Mexican naga soo galana Mexican ku celinayna. Marka culays fara badan, isla markaana wuxuu isku dayay Donald Trump uu ku qasbay shirkadaha Mareykanka ee Mexico warshadaha kule inay kasoo raraan ay soo degaan. Marka arrintu waa arrin culays badan saartay Mexico, xusuus horena kusoo celisay arrintaanoo muddaba la daweynayay uu soo bilaabay ninkii la jiray Bill Clinton xukuumaddiisu ay aada uga daweysay xuduudkii laysu furay, beecmusharkii laysu furay, labada dalba aada uga faa'iidaysteen. Beecmushar aad iyo aada u baaxad weyn leh oo ilaa 500 bilyan oo dollar ah ayaa laba wada ka dhexeeya. Waxaad u muuqataa Donald Trump inuu wixii dhaba doonaya inuu laad ku dhufto dadka reer Mexicana walwal iyo cabsi aada iyo aada u ballaaran ay soo faragaay la soo daraystay. Abtidoon Mahadsanid, arrinta Trump su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiinaya waxay tahay, sidaa la socoto, Trump doorashada wuxuu ku galay inuu baabi'in doono barnaamijka caafimaadka lacag la-aanta looga dhigay dadka aan waxba haysan ee Mareykanka ee la yidhaahdo Obamacare, laakiin hadda waxaa muuqata inay arrintaa ku adkaatay, balse sheekada qosol kale waxay tahay markii jaraa'idka Mareykanka qaarkood ay qoreen in Donald Trump uu doonayo magacii Obama inuu meesha ka bixiyo uu kiisa ku bedelo, taa oo dadka la yaab ku noqotay. Arrintaa wax ma nooga sheegi kartaa? Nadaar, wararkaas waa soo baxayaan. Shalay wuxuu yidhi Donald Trump weligii uma malaynayn in mataqaanaa arrinta caafimaadku ay sidaan u baaxad weyntaa sidaana u adag tahay. Waxaa u jawaabay Sanders oo ahaa ninkii Mrs. Clinton la tartamayay oo yidhi isaga un baan ogeyn ummadda Mareykanka way ogon 3 sano aa laga shaqaynaya barnaamijkan, in mataqaanaa barnaamij fiican oo health care-ka ama xagga caafimaadka adeega bulshada taabagal ah in la sameeyo 3 sano ayay Mareykanka ku qaatay. Obamana si wanaag wuxuu noqday ninka barnaamijkan hirgeliyey oo meel mariyey, inkastoo madaxweynayaashii kahore ay isku dayeen oo ay hirgeli kari waayeen. Waxaa kaloo jirta barjadkiibuu horta soo dhigay oo hadda uu caawa horgeynaya Kongareska, barjadkaas laftiisa waxa weeye lacagtii inteedii badneed militariga ku xawilay. Barjadka militariga aad baa loo kordhiyey, wuxuu ku daray ilaa 47 bilyan oo dollar. Marka waxaa dhibaatada ugu weyn ka imaanaysa hadda caafimaadkii meelaa dhaqaale loo haynin oo barjadkii uu mataqaanaa meel kale uu marsiiyey. Waana waxaa dhici doonta Obamacare inaa la taabano barnaamijku sidiisa ahaado, laakiin uu isku dayi doono sida la filayo Donald Trump inuu Trump care u bixiyo. Marka warkaas waa war jira, waana war aad iyo aad saxaafadda uga hadlaysa baryaan. Mahadsanid daawadayaal, markan waxay nagelaynaa arrimaha waddanka Ciraaq. Sidaad ogtihiin, dagaalo ayaa ka socda magaalada Mosul, dagaalkaas oo mar walba waji cusub yeelanaya. Haddaba sheekada la yaab kale ayaa iminka waxay tahay arrinta ku saabsan ciidamada kuwa isku magacaabay dowladda Islaamiga inay samaysteen diyaarado drone ah oo ah kuwa wax duqeeya. Haddaba sida aad daawanaysaan, sawiradan ma aha game ama waxyaabo lagu ciyaaro, waa wax dhaba oo ka jira waddanka Ciraaq oo sawirada satellite-ka Mareykanku ay soo duubeen. Waa diyaaradaha drone-ka ay isticmaalayaan kooxda isku magacaawday dowladda Islaamiga iyagoo bartilmaameedsanaya halka ay fadhiyaan ciidamada waddanka Ciraaq, halka ay ku sugan yihiin taangiyada waddanka Ciraaq ee waddooyinka magaalada Mosul. Waxay sidoo kale drone-ka isticmaalaysaa in ay ciidanka infantry-ga ah ee dowladda Islaamiga ee saraha dushooda saaran ee iyagu isticmaalaya liishaanka ama qoryaha wax lagu toogto in markaa ay cunno u geynayaan.
هدبا وزير كاشاندك ودك مرايكنكا او اه جنرال هوري وغسو شاقي ودك عراق دوانا بوغشوكو تري ودنكاس ايا قرال اي دياريان السبيع وزارة دي سوحا يقود بنا يان كونغرس كاما بارلمان كمرايكنكا شاكدا لياب كرايا وحا يتهي ان اي دونا يان لباتن مليون ان مركا مرايكنكا اي سيان ايضان كتشوغا ودك عراق سيلا ولدك عالمو تكنولوجيا عصرية كوحدة دولدة اسكومة عوضي اسلامية اي انك الله سوى بحضي تاقول لي هاي حتى وحي خطر قلنا يسا هلك اي تشوغان ايضا مدى مرايكنكا اي اتكستا او داعش دوالكا اي كلا شرتو لوكا هوسة داعش وحا اتشوغا سيدا بابور قاشامن او مركا ايانا مينيسن هلك هاوضة سري اي قبصتي دياردان درونكا لو يقالنو diyaaradan daroonku waxa ay joojisay xawligii ay ku socdeen ciidanka Iraq sawirrada imika idin muuqda waa sawirro ay soo qaadeen satellite-ka Mareykanka oo marka ay ku sheegeen in ciidamada Iraqiyiinta si weyn loogu horumarsan yahay marka loo eego isticmaalka diyaaradaha daroonka loo yaqaano waxaana imika technology-gan aadka u sareeya isticmaalaysa dawladda Islaamiga baqdin laga qaba in ragga sare ee iyagu wadamada reer galbeedka waxaan ka shaqeeyay technology-gan in farsamo casri ah ay u dusiyeen iyadoo farsamada ay dhici karto in qaar ka mid ah dadka la leeyahay inay islaameen oo diinta islaamku ay qaateen halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin Daesh laaga fara badan oo ay shidaalkii dhoofin jirtay inay ugu talagashay inay technology-gan ku horumariso haddaba xawaaraha ay ku sheegeen ciidanka Iraq ayaa imika la sheegayaa in uu hakaday inkastoo ay leeyihiin galbeedka dhowr buundo oo ku taala waan qabsanay eerboorka magaalada Muslimna waa la qabtay hase ahaatee dagaalkaasi war ka soo baxay oo laga sii daayay telefishinka af carabeedka ku hadlay Al Jazeera ayaa lagu sheegay in eerboorka meelo ku dhow oo hore ay u joogeen ciidanka Iraq markii droonkan cusub ay bambooyinka wataa uu duqeeyay in ciidanka Iraqiyiintu ay dib u gurteen waxaana imika laga habsi qabaa waxa ay ku dambeyn doonto technology-gan cusub oo Mareykanka wasaaraddiisa gaashaandhigga ay codsatay lacag dheeraad ah $20 million in arinta lagula dagaalamo waa tahay atidoon droonka ay isticmaalayso sida imika dad badan ay daawanayeen technology-giisu aad buu u sareeyaa baa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga Mareykankana lacag dheeraad ah ay codsatay arinta maxay ku soo kordhin kartaa dagaalka waxaana leeyahay markii ugu horeysay droonkan la arko bishii October ayay ahayd la soo dhaafay yaroo dishay ciidamo Faransiisa iyo kuwa Kurdish ah horta dadaarow sida aad la soconnaba droonada way haystaan Daesh kaliyana maaha gobolka dhanba droonadu waxay noqotay hub aad iyo aad u anfacay oo ama dagaalna loo adeegsado iskaasiin ahaana loo adeegsado basaasnimana loo adeegsado sidaad u ogaata rugta ay fadhiyaan ciidamada aad la dagaalamayso iyo awoodda ay leeyihiin farteknikada ay wataan inta ay leeg tahay dagaalka Ciraaq hadda wuu sii laba kacleeyey kolley saxaafadda annaga waxyaabaha nala kasoo xigana waxaa ka mid a in bariga Ciraaq lagu soo kala barigii Mosul lagu soo kala baxay oo hadda waxa lagu dagaalamaya ay galbeedka yihiin ciraaqiintuna baryahan waxay sheeganayaan guulo aad iyo aad u waaweyn inay gaareen waxay soo baxayay inay eerboorka Mosul qabsadeen oo ku yaala dhinaca galbeedka waxaa soo baxayay inay galbeedka maartay ay guulo kasoo hoyeen laakiin war ay soo saaray telefishin Lubnaan kasoo laga daawado ayaa wuxuu sheegay in soo duran dagaalkii life u socda iyadoo mataqaana ciidamadii ciraaqiintu cararayaan iyadoo la sheegay ciidamada ciraaqiintu in aad iyo aad wax dhibashada iyo ay ku badan tahay iyo mataqaana dhibaatada kasoo gaarta dagaalka dagaalku dagaal la saadaalin kara maaha droniska keliyana maahe kooxda Daesh hubab waaweyn oo kale ayaa u qasooray haystaan oo ay muddo ku dagaalami karaan sida gataalaha dhaadheer inay haystaan waa la xaqiijiyey iyaguna hadda ka hor bay soo bandhigeen markay magaalada Mosul qabsadeen magaalada Mosul dagaalka hadda ka socda magaalada sideeda waxaa bara kala bara webiga weyn ee loo yaqaano Tigris ayaa kala bara qaybteeda badan waa qaybta galbeedka oo magaalada xooggeedu waa dhinaca galbeed weeye marka waxay u muuqataa arrintu inaysan faaro faro ka qodnayn waxaa kaloo aan rabaa inaan idla socodsiiyo waxaa jira qabrigii nebi yuunus oo hadda ka hor ay burburisay Daesh ay baabiiyeen
ayaa meeshii qabriga laga baabiyay hoostiisa waxaa laga helay qasri aad u weyn oo la dhisan yahay mataqaana inuu qasrigan yahay qasri uu nabi yuus dhistay oo la dhisay taariikh lix boqol oo sano ka hor ee dhalashadii nebi ciise. Marka waa lala yaabay arrintaan, xataa waxay noqon doontaa arrin taariikhda dadka maarata waxbaaraahay hadda waxay aad u jecel yihiin meesha tagaan inay soo eegaan. Waa arrin aad iyo aad fashax ku riday taariikhdana dib inuu qorto ay dhici karto. Meeshaan waa meel kutubta qur-aanka iyo kuwa bibaleka labadaba ku taala nebi yuuse uu ku aasan yahay. Tahay arrinta ugu dambeysa ciraaq, cabsida ugu weyn Maraykanku ay qabaan diyaaradaha droneka in loo isticmaalo hubka kiimikada ah inay soo qaadaan oo bartanka ay uga dhacaan meesha ay joogaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa xataa Ciraaq ay gacanta siinayaan iyo kuwa kale reer galbeedka ayaa laga baqayaa. Marka horey Maraykanku waxay u caddeeyeen in la xaqiijiyey in kiimika ay haystaan Daacish aysan weli isticmaalin, arrintaa maxaad kala socotaa? Way jirtaa nadaara, kiimika way haystaan. Kiimikada gacanta u galay waxa weeye waa hubkii Syria yaalay ayaa gacanta u galay. Kiimikadaas xataa maahe waxaa shaki weyn xataa laga qabaa oo dadyoga qaar wax qorayaan in xataa laga yaabo inay gacanta u gasho waxa loo yaqaano neertibam. Waxa weeye waa qumbuliyad la farsameeyey, farsamaysan, awood aada u weyn aan lahayn, laakiin damage aada u weyn geysan karta, gobolka oo dhanna wax u dhibi karta. Marka runtii xogta laga hayaa ma badna, laakiin waxaa la ogyahay in Daacish ay si fiican u hubaysan tahay. Daacish runtii sida uu Donald Trump isleeyahayna niman lagaga adkaan kara maaha, inkastoo qorshahan uu u diray rag jeneraallo ah oo mataqaanaa aqoon sare u leh militariga, balse waxaa hortaalla erayada qallafsan ee islaamka meel ku dhaca ku ah oo xagga iyo White House ka soo baxaya iyo sida uu isticmaalaya Donald Trump ayaa waxay tahay si arrin walwal weyn iyo mataqaanaa cabsi gelinaysa dunida islaamka oo dhan. Taasuna waxay keeni kartaa inay dad iyo fara badan oo islaama oo dunida hareereeda ku nool ay meeshaas dagaal usoo aadaan iyagoo aaminsan inay waxaan wax xaqa yihiin. Marka qaabka oo Maraykanku siyaasad ahaan fashil ah ka imaan karayaan isleeyahay ma aha fashilku fashil military, laakiin fashil siyaasadeed oo ay keento siyaasad xumada Donald Trump, ayaa waxaa dhici karta in dagaalka mid noqdo mid sii daba dheeraada, inuu noqdo mid aad iyo aad loogu hoobto, inuu noqdo meel xataa waxaan kala cadayn quwadaha kale ee Maraykanka ahayna meesha ka dagaalamaya. Qaasatan waxaan way isku xiran yihiin Daacish keliya ma aha Ciraaq qaybta ay ka haystaan, laakiin ilaa Syria ayay daadsan yihiin. Syria iyo dhulka inta ugu badan ba ka haystaan oo caasimadooda waa magaalada Raqqa. Marka arrintaas waxay keeni doontaa Ruushkii baa meesha jooga oo dan weyn kale, waxaa meesha jooga Turkigii oon la ilaawi karin, waxaa jooga wadamada carabta ah iyaguna kale oo mataqaanaa u aaminsan meeshaan meel islaamka carabta inay yihiin, kuwa kale Westernka hore ay dara ku tahay inay meesha ka dagaalamaan. Marka yuhuuddaa joogta iyaduna oo aad iyo aad faraha ugula jirta meesha. Marka waxaa dhici karta in meeshaan dab isqabsado. Nin hadda maalinood Washington Post kusoo qoray waxaa dhici doona dabka halkaa ka dhacay inuu Paris soo gaaro, waa wax aad iyo aad lagaga maqli qabo. Mahadsanid Abtidoon Daawadayaal, waxaa noo soo socda arrinta ku saabsan ka bixitaanka waddankan Britain ee Yurub oo iminka gabagabo maraya howlihiisii, iyo sidoo kale dadkii qoray ama saxiixay qoraalkii ay ku dalbanayeen in waddankan aanu booqasho rasmiya ku imanin Donald Trump, oo arrintoodii baarlamaanka uu ka dooday oo weliba iminka la leeyahay baarlamaanku go-aamo ayaa ay kasoo gaareen arrintaas. Haddaba arrimaha ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa, iyo baarlamaanka Faransiiska oo dowladdu aqoonsaday waddanka Falastiin iyadoo taana Israa'iiliyiintu ay ka caroodeen. Haddaba arrimaha waan eegi doonaa, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadara xayaysiisa, waa isku soo laabanaynaa. Shirkadda ITS Pro, kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay ciladi ku timaado. Waxaa sidoo kale uu kuu sameynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. Waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxaa ka mid ah logo designka. Sidoo kale waxyaabaha uu idiin sameynayo waxaa ka mid ah
meel kasta oo aad joogto magaalada London. Haddii kombiyuutarkaagu cilladda ku timaaddo, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya. Intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed halka waxaan rabaa inaan sheegay inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka dhacay aada naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkaysa. Waxaa nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxaa codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay. Bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka dhacay waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa, faa'iido ayaad iiga gaari kartaa insha allah. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Development, way qaadan doonaan Level 3. Waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 pound bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Abdallah Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefanada shaashadda ku qoran Vista Training Solution. Waa mar kale iyo iskuulkii Vista. Dhammaan dadka Soomaalida meel kasta ay dunida ka joogaan waxaa lagu wargelinayaa in lasoo saaray daawooyin casri ah oo u roon xanuunada ku dhaca jirka qofka bini'aadamka. Daawadan waxaa lagu magacaabaa Ehrlich Plasen Cream. Waa daawo lagu farsameeyey waddanka Jarmalka, balse waxaa haya oo iibinaya khubaro Soomaaliya oo ku takhasusay dhinaca daawooyinka. Ehrlich Plasen Cream waxay daawo u tahay xanuunada ku dhaca murqaha, seedaha, neerfaha iyo laalaabyada lafaha. Ehrlich Plasen Cream waxaa lagu sameeyey ama waxaa soo saaray Jarmalka. Waxaa muddo dheer ilaa 15 sano ugu dambeysay kasoo shaqeynayay dhakhaatiir Jarmala iyo kuwa British oo kala qayb qaatay. Noocaana waa noocii ugu dambeeyay wax soo saarkooda. Waxa ay daawo u tahay murqa xanuunka, neerfayaasha, seedaha, laalaabyada lafaha sida jilbaha, gaar ahaan dheecaamada jilbaha markii ay dhammaadaan aad bay u soo celisaa. Sidoo kale carjawaha lafaha meelaha iskaga yimaadaan ayadana aad bay u caawidaa oo u soo korisaa mar labaad. Waxay kaloo ay u fiican tahay cumacumaha ama maaragtay lafaha cagaha lagu soconayo, lafta dheer ee lafdhabarta loo yaqaan ama spinal cordka qaybaheeda kala duwan. Dhammaan dadka Soomaalida meel kasta ay dunida
tahay daawadayaal markan waxaynu soo gaarnay qaybihi ugu dambeeyay barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan faransiiska baarlamaankiisa oo dowladdu aqoonsaday waddanka falastiin iyo sidoo kale arrimaha waddanka ingiriiska oo inoo soo socda balse waxaynu ka hormaraynaa baarlamaanka waddanka faransiiska ayaa sheegay dood kulan uu yeeshay kadib in ay ogolaadeen in falastiin ay dowlad tahay inkastoo baarlamaanku uu go-aanka gaaray haddana madaxweynaha iyo dowladdiisu arrinta aad bay iyaguna markaa aanay ugu dhiiran karin inay baarlamaanka ku raacaan horey arrintaa lamida waxaa gaaray waddanka sweden baarlamaankiisa iyadoo sidoo kalena baarlamaano kale oo ka tirsan yurub ay go-aamada qaadan doonaan taa waxa ay dhabarjab ku noqon doontaa israa'iil oo iminka aada uga soo horjeeda falastiin inay dowlad yeelato waxay sidoo kale waddamadan arkayaan dadkoodu gardarada israa'iil mar walba ku hayso shacabka falastiiniyiinta waa tahay abtidoon arrintan baarlamaanka faransiiska uu gaaray waxaa la leeyahay horey ayay usoo socotay ilaa 2014 mar walba arrintaa waa laga doodi jiray maxay kula tahay nagaarow waa arrin xaqiiqo ah waxaa jirta in bishii hadda lasoo dhaafay faransiiska uu shir ballaaran ku qabtay magaalada baris shirkaas waxaa lagu casuumay dowladaha caalamka oo dhan baa lagu casuumay waxaa lagu casuumay hay-adaha madaxa bannaan oo dhan un taa lagu macsuumay european unionka lagu macsuumay shirkaa waa laisugu yimid baris baa lasugu adugu bishii hadda lasoo dhaafay bartamaheedii ayay ahayd shirkan waxaa ku gacan sayray yahuudda ayaa diiday waxaa kaloo ku gacan sayray oo taageeray yahuudda taageeray maraykanka sidii dee laga filayana ingiriiskuna kamuu harin mataqaanaa asxaabtiisa saddexaasna waxaa ka ahayn ilaa 70 dal ayaa shirka tegay waxaa kaloo shirkaa ka mid ahaa european unionka waxaa ka mid ahaa arab leaga waxaa ka mid ahaa unta waxo dhan meeshaa laisugu yimid arrinta laga hadlaya ugu muhiimsana faransiisku oo arrintan isaga xil saarna waxay tahay arrinta cakirantay bariga dhexe in yahuudda iyo falastiin si loo kala guro khaasatan arrintii ahayd two state solutionka ama labada dowladood ee isbarbar yaalla in meeshaa laga abuuro waxaa haddaba dhacday hadda in baarlamaanka faransiisku 154 xildhibaane ay warqad cad qoran oo qoraal ah oo furan ay soo diyaariyeen una dhiibeen madaxweynaha waddankaas olanda faransa olanda ay u dhiibeen warqadaas waxay ku cadeeyeen ay ku xaqiijinayaan ay weliba ku caraadiyeen isaga inuu ragannimadeedana yeesho waqtigeediina waa la joogaa oo aqoonsado dowlad ay falastiin leedahay waxay ku sababeeyeen dhowr arrimood waa ku sababeeyeen kow waxay ku sababeeyeen arrintan waa arrin ka turjumaysa sida uu faransiisku u daafacayo xaquuqul insaanka aasaasiga ee reer falastiin inaan daafacno waxaa kaloo arrintaa ku daafacaynaa bay yidhaahdeen oo ay naga go-an tahay maadaama arrintii xal loo waayay xal kale la waayay inay tan ay noqoto xalkii saxda ahaa haddaan reer faransan ahana arrintaa waa ku saxsana waxaa kaloo mataqaana ay sabab uga dhigeen arrintaa inay ku daafacayaan shuruucda adduunka international lawga oo mar horeba mataqaana xaqiijiyey unter laga xaqiijiyey in ay falastiin dhulkeeda uu yahay dhul laba taataara iyadoo ay iska leedahay labada dalna waa la kala yaqaanaa cid walba dhulka ay leedahay marka arrintaasu waxay ku daafacaynaa bay yidhaahdeen international lawga midda saddexaadna waxay xildhibaanadaasu xaqiijiyeen yidhaahdeen faransiiska xil gaara ayaa ka saaran maadaama waagii meesha yahuudda la dejinayay mataqaanaa ay lugku lahaayeen marka xil gaara baa ka saaran marka waxaan rabnaa bay yidhahdeen inaan daafacno annagu waxaan u leenahay xaqa adduunkana aan tusno waxaanan aaminsannahay inaan maanta adduunka arrintaa uga saxsannahay marka madaxweynaha waxay kacodsadeen dhulka ay falastiin leedahay oo dhan weliba dhulalka ay yidhahdeen territories ay falastiin leedahay oo dhan in hal maamul la hoos keeno oo aan aqoonsano dowlad falastiini ah oo mataqaanaa aan dowlad jirta dadaara waata waa mahadsan tahay abtidoon arrinta faransiiska haddaynu intaa ku dhaafno baarlamaankiisa wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena ayaan idinkula socodsiin doonaa balse markan waxaynu galaynaa arrinta waddankan britain oo aada u qabsatay warbaahinta adduunka oo dhan tan iyo laga soo bilaabo markii dadka waddankan ay u codeeyeen inay ka baxayaan yurub inteeda kale
dowladdan ay ku adkaysatay oo markaa ay tiri waa sii wadi doonaa. Haddaba arrimaha halka ay marayaan, balse waxaynu jecelnahay inaynu ku bilowno baarlamaanka waddankan ee Britain oo la geeyey qoraal ay saxiixeen 1,800,000 oo qof oo dadka waddankan ah oo markaa ay ku dalbanayaan in booqasho rasmiya uusan waddankan ku iman karin madaxweynaha Donald Trump, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay madaxweyne cunsuriya oo kasoo horjeeda dadka laga tirada badan yahay, hadday tahay muslimiinta iyo dadka kale. Dadka saxiixay waxay isugu jiraan qowmiyadaha kala duwan ee waddankan degan ee Britishka ah iyo weliba dadka waddankan loogu yimid ee Ingiriiska ah oo dad badan ay halkaa uga jiraan. Balse aynu dhageysano dood ku saabsan qaabka baarlamaanka uu uga dooday arinta iyo xildhibaanada sida ay u danaynayeen in wax laga qabto dadkan tirada badan codsiga ay soo jeediyeen. Haddaba aynu dhageysano doodaas. As head of the United Kingdom, Mr. Paul Flynn. Thank you very much, and it's a pleasure to serve under your company as a very distinguished parliamentarian, Mr. Walker. I beg to move that petitions 178844 and 171928 are considered by this House. Could I thank the Petitions Committee to allow me to introduce these petitions? There's been a great deal of misunderstanding about their nature. There's one that's signed by nearly 300 people, which says that Donald Trump should be invited to make an official state visit because he's the leader of the free world and the UK is a country that supports free speech and does not believe that people that oppose our point of view should be gagged. And that petition has gained the 300,000 votes, the one that's gained this remarkable total of 1,850,000 votes in a few days, reads this, and it's been much misunderstood. Donald Trump should be allowed to enter the UK in his capacity as head of the United States government, but he should not be allowed, he should not be invited to make an official state visit because it would cause embarrassment to Her Majesty the Queen. This is a fascinating prospect. One is in the first petition that suggests that some way cancelling the visit, the state visit, would deprive President Trump of his ability to speak freely when we've had from him. Waa tahay waayahay arrinta oo dadkan codsigooda waxaa leeyahay waddankan sharci waxaa ka ah tiro intaa la-eg oo dada hadday warqad saxeexaan in baarlamaanka uu ka doodo arrintooda uu dib u eego. Marka baarlamaankii doodiisii iyo sida hadda wax u socdaan maadeed garay oo naga socodsii abtidoon dadaalow, horta waxaa weeye sharci waddanka haddii ilaa 100,000 qof ay betisha saxeexaan in baarlamaanka la geeyo arrintana laga doodo. Donald Trump waddankan sabaka ayuu soo socdaa oo la casuumay, boqoradaana casuumtay. Casuumadda waxaa ugu geysay White House-ka Theresa May baa u geysay. Mudaharaadyo badan baa ka jira, waa lagaga soo horjeedaa. Lama jeclaysana Donald Trump waddankaa yimid, shacabkuna ma ogola. Petition baa la abuuray, petitionkii ilaa 2,000,000 oo qof dad ku dhadhow ayaa saxeexay. Arrintii dood dheer baa laga galay. Runtii dee horta booqashadii lama joojinayo Donald Trump oo boqoradda ayaa casuumtay, laakiin qaabkii loo soo dhaweynayo iyo meesha lagu soo dhaweynayo wax laga bedela ayay u badnaan imaan doontaa. Warar soo babaxaya waxay sheegayaan xataa Donald Trump laftiisa inuu soo jeediyey in garoonada waaweyn ee magaalada London ku yaala, mid ka mid a ama Wembley ama kuwa kaleba, in mataqaanaa lacag lagu soo galo oo uu halkaa isaguna ka qudbadeeyo. Kulleed doorashadu waa dhici doontaa, laakiin muran badan ayaa daba taagan. Arrintaas waa arrin mataqaanaa ay dowladdu xataa ay ku guuldaraysatay in la joojiyo ama dibba loo dhigo. Waa tahay marka waxaa leedahay habmaamuuska in wax laga bedelaa laga yaabaa oo loo soo dhaweynayo. Waa absolutely habmaamuuska waxbaa laga bedelayaa. Arrintii aad inoo baarlamaanka khudbad ka jeediyo ma dhici doonto, arrin aan dhici doonin bay noqonaysaa. Amnigiisa laftiisa ayaan mataqaana waxyaaba badan u ogolaan doonin. Ninkii nin meeshaa laga jecel yahay ma aha, waxaana hubaal ah
xilliga uu imaanayo in la abaabuli doono mudaaraadyo aad iyo aada u ballaaran. Donald Trump saxadii adduunka oo dhan, saxadii siyaasadda, wixii la dhihi jiray globalizationki oo dhan buu ka hor yimid. Donald Trump qaabka hadda dadku ay la qabsadeen loo noolaa kontankii sare ugu dambeeya ayuu wax weyn doonaya inuu ka bedelo. Raallina lagama aha Donald Trump. Midda kale, dadka immigrantska ah ayuu aada colaada ugala hor yimid. Waddankan Ingiriiska laftiisu waa waddan wada immigrant, jasiiradda waa la wada yimid, Yurub taasaa laga yimid. Marka waa dad aad iyo aad immigrationka u taageera. Marka siyaasadooyin fara badan oo dalad waxaa kaloo kasii daran matan ruushka in Donald Trump doorasho shacabkiisu doorto aysan meesha ku imaane manipulation iyo wax laysdaba mariyey oo ruushka uu mas-uul ka ahaa aawadan uu ku yimid meesha doorashada. Waa taatidoon arrinta ka bixitaankii ka waran waddankan in ay ka baxayaan Yurub inteeda kale, maxaa ka soo kordhay dadaal ka bixitaankii Ingiriiska? Waxyaaba badan baa soo kala cadaanaya. Hadda waxaa soo baxaya warar la qarqarinayay oo ah inay dhici doonto waxa la yidhahdo cut off day, maalin kama dambaysa oo ay albaabada la xiri doono. Marka warka soo dusay oo saxaafadda usoo dusay wuxuu yahay in bisha 15-keeda laga dhigi doono cut off day. Dadka reer Yurubna aanay imaan karin waddankan, wixii hore u joogay maahe 15-ka waa laba wiiga dhiga xigta. Haddeertaan in ay la samayn doono walwal weyn baa marka wuxuu soo galay qolooyinka beerleyda ah oo dee dadkan Yurub ka yimaada beeraha iyo ka shaqayn jiray baradhada iyo waxyaaba beeraha kasoo gaa ka shaqayn jiray, shaqooyin aada u adag oo dadka Ingiriiska aysan qaban ah. Walwal weyn baa la kulmay. Hadda berrinta waxaa jira shir weyn oo ka dhacaya magaalada London oo mataqaanaa Chamber of Commerce, British Chamber of Commerce uu leeyahay. Arrinta lagu diirada lagu saaray waa arrinta sida maaragtay shaqaala waddanka ku filan loo heli lahaa, waxna loo xakamayn lahaa. Arrintaas khilaaf weyn baa ka yimid. Nadaar waxaa kaloo jira ururo is-aruursaday oo laba prime minister hore ay mataqaana hor socdaan oo John Major iyo Tony Blair oo labaduba u arkaya siyaasad qariska xoor ah inay Theresa May waddanka ku hogaaminayso inay waxyaabo badan qarinayso furriinka Yurub iyo Ingiriiska ay isfuraaren. Qarashka ku baxaya xataa ay qarinayso ninka la yidhaahdo John Major dalad shalaytan wuxuu yidhi ilaa 60 bilyan oo dollar ayaa furriinkaasu nagu koskarayn doonaa. Arrintaas waa arrin la qaranaya buu yidhi. Waa marhabaabin ayuu ku eedeeyey prime ministerka oo isku xisbiyeen asaga. Waxaa kaloo jira shirkad la yidhaahdo BMW oo jarmalka laga leeyahay ayaa waxay ku leedahay warshad koonfurta Ingiriiska magaalada Oxford. Ilaa 24 kun oo qof baa ka shaqaysa shirkadaas. Waxay waray soo saartay, waxay ka fakarayaan in dib loo raro shirkadda oo lagu raro jarmalkana dib looga dhiso, khaasatan magaalada Leipzig ayay magacaabeen oo dhinaca bariga jarmalka ku taala in laga dhiso ayay magacaabeen. Marka runtii waddamada reer Yurub arrintan ah inay xuduudka hal mar la xiri doono oo maalmaha soo socdaaba wiyaga soo socda xuduud xir uu imaan doono waa arrimo ku cusub xasaasiyadeedana leh. Waxaa kaloo soo jirta magaala waddanka la yidhahdo Holland doorashadiisiba hadda soo gelaysa ninka la yidhaahdo Geert Wilders oo adeer aad iyo aad xagjiro ah oo hadda ka hor soo jeediyay kitaabka qur-aanka in la gubo lagana mamnuuca waddanka Holland. Ninkaas waxaa la yidhahdaa haddeertaan Maraykanka iyo Ingiriiskuba taageero xoog lana siinaya, waxayna jeclaan lahayn inuu soo baxo. Arrintaas waxay noqon doontaa arrin aad iyo aad dhabarjaba ninkaas hadduu prime minister ku soo baxo. Marka arrintu waa xasaasi, meel aad iyo aad aan mataqaana la malayn karin ayay maraysaa. Waxaana laakiin la rajaynayaa in kacdoomadan hadda ay bilaabeen Tony Blair iyo John Major iyo gabadhii Millers ee hadda ka hor dacwadda maxkamadda geysa kaga guulaystay iyo in laga yaabay in wax iska bedelaan iyo baarlamaanka laftiisa oo hadba waxyaabo cusub kusoo kordhinaya waxa ay la tegi laheyd Theresa May European Union. Theresa May waxaa kaloo lagu qasbay nadaaro ergaas aan ku dare, waxaa lagu qasbay wax kasta oo heshiis ay gelayso inay baarlamaanka kula soo noqoto oo kay ay hesho, haddaanay oo kay helina in wixii wadahadal dib aan loogu noqdo. Marka jaaliskuna iyada lafteedu Yurubiyaanku u saamixi maayaan inay heshiiska iyo wadaxaajoodka sida ay rabaan ay wax u dhacaan u saamixi mayso. Marka arrintu xaliilibay ku jirtaa nadaar. Aad baa umaadsan tahay abtidoon daawadayaal. Waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka bandhiga oo guud ahaantii xiliyadan oo kale aanu ku eegno arrimaha caalamka inagoo ku faaqidna waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida kusoo kordha. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay inta badan abtidoon injineer Axmed Warsame Abtidoon oo jooga magaalada Sheffield oo toos ugu jiray qadka,
aad baan uga mahad celinaynaa. Waa nin Soomaaliya oo qoraa oo aqoonyahana wax ka qora kana faallooda arrimaha caalamka. Waa mahadsantaha Abdidoon daawada barnaamijkii waa nagita anoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Cabdifataax Sharwacna waa noo farsameynaya. Intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.